shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ku guuleysatay abaalmarinta sanadlaha ah ee hoggaamiyaha shirkadaha isgaarsiinta dalka ka jira oo ay ku abaalmarisay Somali Leadership Award kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa abaalmarintan ku muteysatay sida hagarla'aanta oo ay ugu adeegtay bulshada Soomaaliyeed iyadoo u soo kordhisay adeegyo muhiim ah kuwaasoo ay ku intifaaceen bulshada Soomaaliyeed. Aadan Xaaji Daahir Maareeye ku xigeenka Somtel ahna madaxa howlfulinta guud ee shirkadda Somtel ayaa shirkadda u gudoomay abaalmarintaasi. Shirkadda Somtel waxaa u gudoomaya Aadan Xaaji Yuusuf, waa maxalimle ayaana dabcan gudoonsiinaysa, waxayna ka mid tahay dabcan shirkadda taageerayaasha. La wareegida abaalmarinta kadib ayuu la hadlay warbaahinta isagoona sharaxay sida uu dareenkoodu u yahay maadaama ay ku guuleysteen shirkadda ugu wanaagsanee sanadkii tagay ee 2020-ka. Mustaxa Cabdulqaadir Raadiye ee TV-ga dalsan Muqdisho. Dareenkaygu lama soo koobi karo, annagu ma aanan ka warhaynin bulshadu markay codeynaysay waxuu ahaa innovationka shirkadaha ugu horeeya xagga muxuu ahaa ikhtiraaca iyo muxuu ahaa hal abuurka shirkadaha ugu horeeya iyo customer care-ka ilaalintooda ama customer care-ka muxuu ahaa customer satisfaction-ka ama customer-ka muxuu ahaa u adeegidooda markii loo Somali leadership ay u codeynayeen muxuu ahaa codkaas ay qaadayeen. Annagu ma aanan ka warhaynin runtii bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inay noo garteen oo ayna siiyeen wuxuu ahaa shaqadii aanu qabanay. Annagu shaqadan gacanta kula jirnay, ismaanaan qiyaasi karaynin, ismaanaan garanaynin, laakiin inay bulshaduna garatay oo wuxuu ahaa noo garatay inay nagu abaalmariso ama ay tidhaahdo waad mahadsan tihiin, waad mudan tihiin in laydin siiyo aweed. Aad iyo aad baan bulshada ugu mahadcelinaynaa Soomaaliyeed, annaguna garabkiinaanu taagannahay. Muxuu ahaa waxyaabihii hore aan soo kordhinay iyo waxyaaba ka fiicanba waan keeni doonaa insha allahu tacaala. Waxaan soo wadnaa sanadka cusub inaan insha allahu tacaala markii ugu horreysay aan noqono muxuu ahaa 5G inaan keenno, inaan waddanka keenno. Mar walba waxaan u taagannahay inaanu innovation cusub oo muxuu ahaa telecommunicationka ku saabsan inaan mar walba sanad walba soo kordhino, la jaanqaadno adduunka, wixii adduunka ka socda aan Soomaalida u keeno iyo kastamarkanaga aan u keenno. Muxuu ahaa ma aanan filayn runtiina, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanan uga mahadcelinaynaa muxuu ahaa in awardka bulshada Soomaaliyeed ama kastamarkanaga ama mujtamaca Soomaaliyeed ay noo gartaan oo na yidhaahdaan shaqo fiican baad haysaan, wayna dhiirogelinaysaa. Muxuu ahaa hore u socday noo tilmaamaysaa insha allahu tacaala. Waan kamana daali doono insha allahu tacaala inaanu shaqadanadii sii wadno. Sanadkan waxaanu keeni doonaa insha allahu tacaala 5G-gaas, waxaanu soo wadnaa adeegyo kale cusub oo muxuu ahaa dhinaca technology-gu mar walba sanad walba way isbedeshaa. Muxuu ahaa in farshino cusub baa lasoo saaraa, mar walba farshinka ugu cusub ee adduunka ka jira inaan keenno ayaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala.